xukuumadda dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayri ayaa maanta kormeer ku sameeyey wasaaradaha warfaafinta kalluumaysiga haweenka ganacsiga beeraha iyo xanaanada xoolaha wasaaraha oo kormeer sameeyey subaxnimadii hore ee maanta ayaa tegay waaxyaha ay ka kooban yihiin wasaaradaha isagoo shaqaalaha iyo agaasimayaasha ku xog wareystay hannaanka shaqooyinka ay u socdaan kormeerka oo qayb ka ah howlaha korjoogteynta ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa ujeedadiisu ahayd adkeynta isla xisaabtanka ku salaysan daahfurnaan iyo hufnaan. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnius TV, magaalada Muqdisho.